kulan aragti maqal habboon daawudyal halkaanna waa dal marniyus kusoo dhowaada wararka ugu dambeeya ee soomaalida iyo caalamka qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aada ku daawan doontaanna waxaa qaybka noqonaya dowlada etoobiya oo baaq culusu dirtay somalilan kulama xasaasi oo labada dhinac mas-uuliyiin ka tirsana iyoshanwaxyaabaha looga hadlay kulamadan iyo xaalada o markale sii xogeysatay arinta bada oo mar kale dhinacyaaisu qabteenogkuaabsanakanayaan kugu soo gudbin oon odoaa kalewarark adku daawan doontaa waaa qybka noqonay xogaha xasaasiga ee laga helaya shirarka kasocda magaalada adisaabeee caasimada wadanka itoobiya madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo hal tilaabo u qaaday dhanka dowlada etoobia hadaba maxay taay arintalayaab kale ka sameeyeshirarka hakaasi kadhacaya uuse xasan she maxamud

aeisagoomarkaasi tilaabooyin diblomaasia uqada dhaka arimaha dibaa xiiga kusugan magaalaaaisabbdaa ti aysido kal somalila waa seegtay in iisaa bada kadhalatayasii koridoonto hadii laba dhinac wada hadal kusaabsan arimaha somalilan ay yeeshaan wuuna qaranku kadiga markan abi amed iukufudoa arintaasi walow darbaba balanqaausamey ab ikadiday in mioa yurubtsidinacya al marknu qybta ka wada hala arintaasiahoray markaaia dinaca g fashilmhaaa aysasuuragal

somalilan ujeedada ugu weyn a ka leedahay markaan fariinta ay dirayda ayaana ah in markaasi laga hortago iskudaga qorsho walba oo markaasi la maleegayo dhinacyadana ay ku doonayaan inay ku guuleystaan maadaama cadaadis xooggan uu saaran yahy isla markaana isbedella xoogan ay socdaan tilaabada loo qaadaya dhanka diblomaasiyada iyo sidoo kale qorshahaas keeni kare isbedelka iyo saameynta a wanaagsaneen ayaana ah markaasi etoobia inay ka weecata dhanka qaranka isla markaana ay kala hadasho xasan sheh maxamud arinta ku saabsan badda iyo waxyaabaha kale ee markaasi loo arka inyiiin kuwa aan muhiim aan dadaalada ugu badan waxaa lagu bixinayey sidii guule istraatiijiya looga gaari lahaa arrintan somalilan iyo etoobia ayaana waxaa dhex maray wada hadallo xoogan oo quseeya arrimahan waxaana sidoo kale arrintaani si weyna kaga digay dhinacyo badan uumudooyinka ugu dambeeyey ayagoo siyaabo kala duwan kaga hadlaya inta badan arrimahan iyo sidoo kale go-aanada markaasi la doonayo si wadajira inay dhinacyadan ugu guuleystaan muuse biixi cabdi madaxweynaha somalilan oo horay markaasi tilaabooyin diblomaasiyeed u qaaday isla markaana dhanka itoobia la xiriira iyo arinta bada cas ayaana sheegay in marnamo aan laaqbali tilaabooyinka hurin kale dhibaatooyinka markaasi intaan kasii badan iyo sidoo kale isbedelada xoogan maadaama marka la firiya arintan ay tahay mid markaasi loo baahan yahay si wada jira in lagu guuleysto meeshana loga saaro waxyaabaha abuuri kara walwalka iyo hubantila-aanta xoogan madaxweynaha somalilan sidoo kale wuxuu etoobia ugu baaqay in marnabo markaasi aan lagu degdegin arinta wada hadalada badacas hadii markaasi qodobada quseya somalilan oo xasan shekh maxamuud soo fargelyana saamaynta ka dhalan kartay ayagu dusha saaran doonaan qarankuna usan marnabo diyaarahon inuu gorgortan ka galo in arrimihiisa looga hadlo gudaha magaalada adisabuba maadaama xukuumadda y aragto waxaa ka socda halkaasi ayaga inaysan qusaynin saameynna aysan ku yeelanaynin wada hadaladii ugu dambeeya dhinacyadan dhex maray iyo qorshaha guud ee dadaalka lagu bixinayo ayaana ah kuwa intooda badan ay doonayaan in dhinacyadan ay ku guulaystaan balse waxaa muuqata ilaa iyo hadda inta badan waxyaabaha la qorsheynayay in aysan guulaystan sidoo kalena loo baahan yahay in markaasi la qaado tilaabooyin kale oo sare logu qaadayo xiriirka dhinacyadan si meesha looga saaro waxyaabaha horseedi kara dhibaatooyin intaa kasii badan fila soomaaliya dhankeeda mudooyinka ugu dambeeyey waxay bixineysa dadaal xooggan oo etoobiya ay kula dagaalameyso isla markaana ay kaga hortagaysa tilaabooyinka la qaadayo maadaamaa jiraan iskudayo kala duwan oo dhinacyadan intooda badan ay sameeyeen balse xilligan ay muuqato in isbedela waaweyn ay dhaceen taasi uu horseedi karta xilligan inay fashilmaan inta badan tilaabooyinkii loo qaaday markaasi dhanka arrinta badacas heshiiskii laga gaaray dekeda seylac iyo sidoo kale qorshayaasha intooda ugu badan oo somaliland iyo etoobiya dhex maray

abi axmed cali raisul wasaaraha dalka etoobiya dhowaan waxuu iska diday shir markaasi kaga yimid dhanka ingiriiska iyo sidoo kale maraykanka maadaama ay qayb ka yihiin mas-uuliyiinta diblomaasiyiinta ka qaybgalaya shirka ka dhacaya gudaha magaalada adisababa waxayna si cad xilligaasi ay doonayeen inay ugu sheegaan ethoobiya in faragelin weyn ay ku hayso madax banaanida soomaaliya maadaama xasan sheekh maxamuud ay doonayeen inay taageeraan milse abiy axmed ayaa fadhiga kaga kacay xubnahaasi waxaana lagu tilmaamay inuu qaatay tillaabooyin geesinimoleaami tooiya sheegay arrimaha somalilan iyo soomaaliya inaysan waxba iska qusaynin sidoo kalena dalkiisu wakhti dheer uu ku bixinayo sidii uu ku heli lahaa qaybo ka mid a baddacas haddii somalilan iyo etoobiya xilligan heshiis ay gaareenna markaasi jirin cid kale oo ka hadli karta oo labada dhinac ka baxsan sidoo kale waxauu soo hadal qaaday arinta aqoonsiga somalilan waxa uuna sheegay inay halkeedi kasii socon doonto somalilanna aysan wax dhibaataa ku qabi doonin in aqoonsi a ka heshay etoobiya maadaama rajada ugu weyn ay leedahay etoobiya ay tahay in ay la wareegto badacas taasi oo kaga xiran aqoonsiga somalilan maadaama labada dhinac heshiisyo kala duwanaisadhaafsadeen waxayna etoobiya dooneysaa dhowaan ina shaaca ka qaada qaar ka mida qodobadii sidai hoose looga wada hadlay ee ku adana arinta aqoonsiga waaiyo sidoo kale waxyaabaha horsadi kare xilligan labada dhinac inuu guuleysto heshiiskii horey u waragaadeen sikastaba ha ahaatee tilaabooyinka la qaaday baaqi etoobiya ey usoo dirtay somalilan ee ku aadan inay ma aysan ka welwelin xaalada magaalada adisababo ee shirarkaasi ayaana kusoo beegmaya xilli diblomaasiyiintu ay tilmaamayeen shirka halkaasi ka socday inuu saameyn ku yeelan lahaa arinta ku aadan wada hadalladii somalilan iyo etoobiya taasi oo qaranku cabsi weyn uu ka muujinayey ugu dambeyntan hdii aigno madaxweynaha soomaaliya xasan shekh maxamuud ayaa lagu dhaleecaya safarkiisa magaalada adisoobe inuu ku fudoodo islamarkaana soomaaliya sumcadare iyo sidoo kale bahdil weyn uu horsadi karo qaar kamida siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxay tilmaameen in tilaabooyin aa laga fiirsan u madaxweynaha soomaaliya ku kacay kuwaas oo umuuqda inay xiligan u horsadi karaan soomaaliya dhibaato iyo sidoo kale markaasi in itoobiya ay qaadayso tilaabooyin kale taasi oo fila soomaaliya lagu carqaladeyn karo madaxweynaha soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta la socota ayaa loo sheegay inay fierjignaanweyn iyo taxadar dhanka amniga ay muujiyaan maadaama etoobiya dalkeeda ay ku sugan yihiin isla markaana wax walba ay ka suurta galaan waxay sheegeen xubnahan in loo baahnaa madaxweynuhu inuu markaasi shirkan u dilo wasiirka arimaha dibadda iyo sidoo kale markaasi wasiir dowlaha wasaaradaasi iyo xubnaha kale xitaa hadii ay suurtagaltahay raisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa shirkani la sheegay inuu ku matali karay dowlada federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuudna horey ugula taliyeen inuusan kadegin magaalada adisaoba balse ugu dambeyn uu ka biyodiiday go-aanka mucaaradka ay usoo jeediyeen aya talooyinka ku aadanka baaqsiga arintan hasaasina ay qasabtay inuu tago magaalada adisaba balse waxa ay sheegeen haddii madaxweynuhu uu qaado tilaabooyini oo etoobiya lagula dagaalami karo sidoo kalena mowqifkiisa uusan ka gaabin in markaas aysan wax kasta markaasi suurtageli karin etoobiyana aysan ku dhiiran karin inay qaado tillaabooyin markaas iyada dan ugu jirta halka xubnaha qaar ay tilmaameen soomaaliya inay ka faa-iideysanayso fursad walba ayu aragtayt iyo inay kula dagaalami karto balse madaxweynaha dalka ugu sarreeya inuu tago magaalada addisababa ayay qaarkood waxa ay tilmaameen in ay tahay wax aada looga xumaado isla markaana aan habboonayn markii horeba dowladdu inay arrintaasi qaado guudahaan daawaden wararkaad kala socoteen janalkana dalmurnigis wanageynta muuqaalkan hadduu kusoo gaara sishaer gre nagu soo biri qeyb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran heel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan anin kula wadaagno mahasanidin